waxaan rabaa dhan dhowr arrimood inaan ka hadlo oo ku saabsan xafladda maanta. Sidaa la socotiinba wasiirka ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hal shay horta ka wada midaysan yihiin. Halka shay ka wada midaysan yihiin waxa weeyaan, waxay dhaheen anagu ma aaminsano jid dhagax la dhigay iyo askari la dhigay inuu amni sugi karo. waxaa amni sugi kara keliya waxa weeyaan waa booliiskii iyo bulshadii iyo isku wada xiro oo isla wada shaqeeya. sidaas darteed baa hoggaanka community policingkii iyo aniga si gaar ahaan laigu xilsaaray inaan diyaarino qaabkii iyo wada shaqayntii sidaa ugu dhali lahayn ama ugu xoojin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. taas baa keentay fikraddan oo in la aasaaso ila wadaag forum oo sida boorka ku cad oo ah madasha la doonayo in laisku maskax maalo laguna mideeyo ciidanka booliiska iyo shacabka uu u adeeyo. waxaa macquula inaan isdhahday community policing iyo waxyaalahaas waa waxay gaalada ku qaraabin jireen talixigeenka miyay waalato oo hadda hadal gaalmeyna la imaatay. waxaan rabaa horta ila wadaag forum waxaa aasaasay waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo dhashay aayad qur-aan ah washaawirhum fi lamr. nebi calayhi isalaatu wasalaam masiixuu nebi ah asoo maxaa ku rada risaalada loo soo dhiibay ayaa saasay tahayna lagu amray inuu dadka la tasho. asiyoo nebi ah marka la tasha dadka haddii la yidhi anagoo shacab ah intay joognaa oo bani aadan ah, washaawirhum fi lamri ayay ku imaatay. sidoo kale sida diintay ku sitiran tahay shanta arkaan, anagana community policingka wuxuu ku salaysan yahay waa shan arkaan oo koow ka yahay la wadaag forumka, qodobka tiirka labaad uu yahay madasha dumarka oo loo si gaar loogu talagalay hablaha ku jira ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka booliiska iyo bulshada bulshaweynta. sidoo kale waxaan diyaarinay ama qayb ka ah qorshaha community policingka tartan oo wafii dalika falyatanaafisi lmutanaafisuun, ilaahay mar hore kitaabka ku sheegay qofkii maarkinu inuu wanaagu ku ordaa. tartankaanaytan wuxuu ka dhexeyn doonaa dhammaan taliyaasha saldhigyada iyo qaybaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada oo lagu abaalmarinayo taliyihii saldhiga oo muujiyey firfircooni dheeri ah iyo wada shaqeyn dheeri ah u la leeyahay maxaan ku rahdaa bulshadiisa. waxaa rabaa marka khudbo dheer baan soo diyaarsaday, laakiin dhammaantiin waa wada haysatiin bukletka. waxaanaynta maanta xafladan waxay noo ahayd daafur iyo hordhac, waxaana la qaban doonaa shirar tiro badan oo bulshada iyo booliiskana isku wada keeni doona, ama ha noqoto odayaasha dhaqameedyada ama haweenka, dhallinyarada, mutacalimiinta, culimada, si gaar loogu shiro qof walba la dhaho washaawirhum fi lamri. waayo hadii amniga qayb baa ka tahay, dalkan qayb baa ka tahay, anaga waxaan u shaqeynaa waa shacabkii Soomaaliyeed. shacabka Soomaaliyeed sidee bay rabaan inaan ula shaqeyno? ma jid haddaa diidan inaan xirno? sidee maa marka amniga ku sugi karnaa isleydiin iyaga? marka dadkii isla tashana tasho dadkii isla tashaan tala hela. marka sidaas baa maxaan ku rahdaa kusoo koobi doonaa khudbadayga. waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan sarayaasha iyo saraakiisha iyo gabdhaha ay garab taagan oo run ahaantii juhdi weyn ka bixiyey qabanqaabada xafladaaneto. si gaaraan rabaa inaa maxaan ku rahdaa ugu mahadceliyo dhammaantiin waa ku mahadsantiin kasoo qaybgalka. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.